madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane axmed maxamed maxamuud silaanyo oo ku sugan waddanka isu taga imaaraadka carabta ayaa la sheegay inuu galay qalliin dhanka qabsinka sida uu warbaahinta u xaqiijiyay afhayeenka qasriga madaxtooyada ee somaliland mudane xuseen aadan cigi xuseen deer oo maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta qasriga madaxtooyada ee somaliland afhayeenku waxa uu faahfaahiyey qalliinka madaxweynaha lagu sameeyey iyo weliba sida madaxweynaha loo qabtay waxaana hadalladiisi ka mid ahaa war saxaafadeedkani wuxuu daaran yahay warbixin kooban oo la xidhiidha safarka madaxweynaha uu ku joogo dalka imaaraadka carabta madaxweynuhu jimcihiina soo dhaafay ayuu dalka ka dhoofay dalka imaaraadka carabta gaar ahaan magaalada abudabay ayuu safar ku tegey madaxweynuhu guud ahaanba wuxuu galay baaritaan caafimaad oo guud ahaanba uu caafimaadka madaxweynaha lagu jeegiraynayey alxamdulilahi rabbilcaalamiin wax dhibaatihii kamay soo bixin caafimaadka madaxweynuhu handaran beersan wuu wanaagsan yahay keliya dhakhtaradu waxay ku taliyeen in qabsin laga saaro qabsinkiina one day care buu galay waa laga saaray caafimaadkiisuna 100% aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay guud ahaanna howlihii uu madaxweynuhu qaranka u hayay iyo xilalkii iyo mas-uuliyaddii uu dastuurka qaranku farayay ayuu halkiisii ka wadaa galabtadan wuxuu kulamo la yeelan doonaa mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda imaaraadka carabta qalliinka madaxweynuhuna ma aha sida lagu sheegay meediyada iyo sida warbaahintu ay magaraansa qorayso waa one day waa maalin keliya ayuu ahaa oo jekaba jebhabkaasina waxaa ka soo baxay in qabsinkaasi lagama maarmaan ay tahay in laga saaro qabsinkana waxa way jeexitaan ma aha laser system baa lagaga saaray alxamdulilah madaxweynuhu wuu caafimaad qabaa wax mashaakilina ma jirto dhakhtarna ma yaallo qalliin weynna muu gelin marka howlihiisiibuna halkiisiibuu ka wadaa marka intaasi ayaanu idiin sheegaynay in madaxweynuhu magaraysa one day keerka uu galay xaaladiisa caafimaadna 100% ay aada u wanaagsan tahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin sida ugu dhaqsaha badanlana qarankiisa ayuu ku noqon doonaa si uu usii wado xilalkii iyo mas-uuliyadihii uu qarankan u hayay xilligan gabagabada ah ee ay doorashadii nagu soo hayso madaxtooyadu guud ahaanba xaaladda madaxweynuhuna waa 100% wax mashaakil oo jiraana ma jiro sidaas intaasaan idinku yeedhay madaxweynuhu haddii aan tiraa qalliin wuxuu noqon karaa farta in lagu qalo iyo in wadnaha lagu qalo labaduba waa qalliin qalliinka madaxweynuhu maaha qalliin weyn waxa weeyaan qabsin baa laga saaray oo systemka cusub ee dambe technologiyadan dambe cusub iyadoo la adeegsanayo ayaa laser system baa lagaga saaray maantaba uu socdaa caadi buu mataqaano xaaladiisa caafimaad waa 100% xaaladda caafimaad ee madaxweynaha ayuu afhayeenka ku sheegay mid hadda sideedii caadiga ahayd kusoo noqotay isla markaasna uu madaxweynuhu aada u caafimaad qabo waa sida uu afhayeenku hadalka u dhigaye sakariye sudaysi ariel tv magaalada hargeysa